الله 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 قولوا يا ما شاء الله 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 قولوا يا ما شاء الله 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 قولوا يا ما شاء الله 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 التفوق مو كلام التفوق بالكفاح واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح التفوق مو كلام التفوق بالكفاح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهادي ضيوفنا الكرام وأساتذة الأفاضل والآباء والأمهات والزملاء الطالبات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد أيها الحفل الكريم، إن لله سبحانه وتعالى سننا كونية لا تتبدل ولا تتغير، فالابتلاءات والمصائب تصيب المسلم وغير المسلم، والمحن والأمراض والأوبئة والفيروسات على حد سواء، فاتقوا الله عباد الله وتوبوا إليه واعتصموا به وتوكلوا عليه، إن الله يحب المتوكلين. أيها الإخوة الكرام، إن من حكمة الله تعالى في عباده أن يبتليهم الله بطاعون والأوبئة العامة لتكون آية على قوته وقدرته وعلى نفوذ قضائه وقدره لتكون تذكرة للناس. إخوة الإسلام، مع هذا الوباء المعروف اليوم باسم كورونا، نذكر أنفسنا وإياكم ببعض المسائل المهمة. أولا، على المسلم أن يكون عظيم الإيمان بالقضاء والقدر، موقنا بأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه وما أصابه لم يكن ليخطئه. ثانيا، على المسلم أن يعلم أن هذه الفيروسات والأوبئة والأمراض لا تتحرك ولا تنتقل ولا تودي أحدا إلا بقضاء الله وقدره. قال صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا ضيرة. ثالثا، على المسلم أن يأخذ بأسباب السلامة والوقاية الشرعية والطبية. قال تعالى: قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب. هذا الكرب الذي حل على البشرية منذ عام تقريبا حتى أصيب 55 مليونا، والأعداد تتزايد يوما بعد يوم، وتوفي بسببه قرابة مليون ونصف مليون من البشر. ولا زال الناس يسألون كيف تقاوم بهذا المرض والمقاومة بهذا المرض، كما قال الشاعر: فيا سائلي عن مرض كورونا وما يقي به لمن يعونا، اغسل يديك دائما ونظف بالماء وصابون ثم جفف، لا سيما مع كثرة الملابسة، واهرب من الزحام والملابسة للناس فيما ليس ثم داعي له، وكن هديته وخير واعي، ولا تعانق من تشك فيه، فربما كان الوباء فيه. فقد أتى عن البشير الهادي، فر من المجدوم بابتعادي، ولا تعانق من تشك فيه، فربما كان الوباء فيه. فقد أتى عن البشير الهادي، فر من المجدوم بابتعادي، واكثرنا يا صاحب اشرب الماء، واحرص على الأذكار والدعاء، والجأ إلى الرحمن في تضرع، وادع إله الكون في تقشع، واسأله أن يزيل عنا القمى وأن يريح كربنا والهما، فإن كل الخير في يديه، فلترفعوا حاجاتكم إليه. هذا، وصلى الله دوما سرمدا على النبي المصطفى محمد وآله وصحبه الأمرار بعدد النجوم والأقبار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And my fellow student at Fathi Islamic School, ladies and gentlemen, assalamu alaikum.
It is great pleasure that I share with you this delightful morning. Our Honorable Adam Barret Duale, our Member of Parliament for Garissa Township, a flamboyant charity giver who is known to many of his good work. Welcome, Your Excellency, and I also like to thank you for accepting our invitation to come and visit our madrasa. Thank you once again. I'm also happy to stand before you on behalf of Fatih Islamic School for Girls, and welcome you with open hands. We are all delighted and appreciative for your visit. Your Excellency, you have been supportive and stood with madrasa in all Garissa, and no doubt Allah will bless you abundantly. Thank you for the commendable work you have been doing, and we appreciate. Thank you. Madrasa al-Fath, nuxma waxaan jeclaan lahayn inuu dhageysto. Madrasa al-Fath maraxil kala duwan bay soo martay. Waxaan ku bilaawnay yaa muslim ba gabdhaha iyo wiilasha ay akhrisan jireen markay la xire. Waxaan u rarnay bulo iftiin isguul integratina oo iska daciif ah baan ku bilaabannay anaga isguulkii markaan ku bilaabannay madrasadii muxushmi baan u sheegay asagoo markaa maarad muxuu ahaa MB kale ah wali majority aan noqonin meesha noogu imaaday halkii buu nagala tilaab qaaday madrasatu al-fath 10 sano ayay jirtaa maantana alxamdulillaah laga soo bilaabo maalinta ilaa maanta majority leader una garab taagna waxay leedahay waqf bay leedahay guriyo waqf ah ayay leedahay fanrays buu sameeyay bulo iftiin baa guriyo waqf ee looga gaday maantana madrasada meesha ay ku taalo jaamacad mooyaane madrasa ma umaleynaysid waxay leedahay waxa ku yaala 20 qol baa ku yaalaan oo isugu jiro xafiisya iyo fusul wax lagu barto iyo meel harqaan lagu barto fusul harqaan lagu barto madrasada markaa waa maanta xafladeeda waa saddex qayb weeyaan sanadkii hore maana sameynin corona awgiis gabdhihii sanadkii hore baxayay way joogaan maantana shahaadadu waa la siinayaa gabdhihii sanadkan baxayayna way joogaan shahaadadu waa la siinayaa marka waa laba xaflad waay gabdhihii sanadka hore baxaye iyo gabdhahaad baxaye waxaa saddexeeya qayb kale oo madrasada ka mid ah ilaa waa markas mutakaamile weeyaan qayb kale oo madrasada ka mid ah oo harqaan ah waxaan jeclaan lahaa faaduma inay istaagto macalimad baa jilaba macalin baa akhrinayeen gabar sawaaxili ah iyo gabar maarad muxuu ahaa soomaali ah ood garanaysaan oo ehel aad tihiin faaduma maxamed faaduma istaqbal wax yar kelima in la siiyona waan jeclaan lahaa gabadha waxay samaysaa ilmahay bartaa harqaanta meesha taalla soo ma aragtaan madrasatu al-fath bay u taallaa muxushmaha majority leader ayaa u keenay oo soo gaday uu ku mahadsan yahay khayr allaha siiyo kelimad waa lagu siini waxar faaduma waatana waa macalimada 25 gabdhood baa hadda maanta qalin jabinayaan oo la siinayaa muxuu ahaa waxaa kaloo ay bartaa gabdhaha ay bartaa raashinka sida loo kariyo yaa gabdhaha waxaan rabnaa markii la guursanayo ayagoo garanayo raashinka sida loo karinayo in ninkooda uuna dhihin war cuntadan maarad muxuu ahaa ma fiicnay ma cuni kari ma rabno waxaan rabnaa ayagoo cuntada garanayaan in la guursado gabdhaha cuntadaasna waa maanta waxaan u malaynay way wadaa alaabtii hortanaday ku karin doontaa iyo ku samayni doontaa insha allah waxaan umalayn dad qaar ma ayna soo quracan muxuushma saaka waa la soo kalay waxaan umalayn cuntaa laga dhergi doonaa hadalka waxaan ku soo gaabinayaa walaalayaal nin shaacir baa wuxuu yidhi fa innaka shamsun walmuluku kawaakibun idaa dalacat lam yabdu minhunna kawkabu wuxuu yidhi nin boqor buu ammaanayay oo uu gabayga u qaadayay wuxuu yidhi waa shaacir gabayaa weyn weeye naabiqatu dubyaani ayaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi nin boqor buu la hadlayay waxaa tahay buu yidhi qorax soo baxdaa tahay walmuluku kawaakibun boqorada kalena waa xidiga qorax hadday soo baxdo xidig muu joogi idaa dalacat lam yabdu minhunna kawkabun
muxuuma ducaali qoraxdaasu lamid yahay ilaahay idinkiis qiiq aan la qabanaynin allaha kaa dhigo walaalayaal waxaan ku darsan rabaa gabdhaha xogaha ammaan ah baan rabaa kulli gabdhihii fatxi iyo gabdhihii munawar inaan u mariyo nin aan ma dhihinaya nin gabayaa yidhi wuxuu yidhi gabdhaheenna wanaagsane gobtayha wada fiicane gashanayo jilbaabka maxaa loo gudbiyaayo ku gubaabinaynaa wuxuu yidhi gabdhaheenna wanaagsane gobtayha wada fiicane gashanayo jilbaabka haa gabdhaheenna wanaagsane gobtayha wada fiicane gashanayo jilbaabka gees islaamku ku faano u gargaarayo weeyaane ginigoy bixiyaan iyo gasiinkoo la diyaarsho iyo goor kastoy ducadii iyo islaamkoy garab siin gadaawaan ku naqaanaaye jilbaablay gurmodhe gadaalayeena u leecine wabillahi towfiiq ikaad walin bugisha waxaan ku soo gabagabaynayaa waad maqlayseen gabadhii meeshan fatxi khudbada carabiga akhrinaysay waxay ka hadashay corona corona bay ka hadlaysay corona waa cudur jiro oo maanta dunida faraba aan ku hayo dad badanna ay u dhinteen dad badanna ay la ildaran yihiin magaaladeenna waad ogtihiin dad badan buu dilay ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ilaahay naga kor qaado waxay tiri walaa tucaaniq gabay gadaa ka mid ahaa iyo khudbadeeda walaa tucaaniq man tashuku fiihi farubamaa kaana fiihi corona waxay tiri qofka aad ka shakisan tahay hallaacin oo ha hangaraynin ha mucaanaqaynin waxaa laga yaabaa inuu qabo waxay tiri gacmaha dhaq gacmahana dhaqo wa akthir shurba almaai biyaha cabitaankana badi bay tiri yacni dhakhtarka siduuna dhahayay bay tiri gabadha laakiin xoogaho soodkeeda hoos u dhignaa walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tihiin muxuumaha majority leader madarasatu lfatxi way ku garab taagan tahay waa maarad muxuu ahaa garab aan ku nahay soo dhowow insha allah macalimad ka socota madarasa fatxi qaybta farshaxanka ayaan u xil saaranahay aada baan ugu faraxsannahay meeshan maanta aan iskuugu imaanay walaalkeenna mudanaheenna wiilkeenna aada buu u mahadsan yahay ilaah baa mahad iskale aada baan ugu faraxsannahay qalabkan qaaliga oo maanta uu nagu soo tabaruce intaa inka badanna waan sugaynaa insha allah baynlahi kariim waan kuu ducaynaynaa ilaa yoomil haada walaal magacaaha jiro waxaa kale aniga waxaan u xil saaranahay qaybta farshaxanka waana wadaa qaybta farshaxanka oo meesha aan ku sameynayna gabdhaha aan barhaya waa harqaan waa dharkarin oo sida regaars ay u yaqaanaan dharka buufiska ah waa shaambo sida shaambada loo kariyo waa saaluun sida gabdhaha loo qurxiyo sida cilaansaarka qurxinta haweenka oo kale waa cunto karin cunto karinta dadkao dhan wada karsadaa balse lisma baraayo dadkao dhan wada karsadaa cunto karinta guryahooda ay ku karsadaan balse waxaan wadnaa qalab gooni oo cuntada lagu kariyo oo ka duwan sida cuntada loogu karsado jikooyinka qalabkana wakaas waxaan wadanaa qoryihii oon ku karin lahayn waxaan wadanaa burjikadii burjiko kaloo iyadana rood stof la dhihi oo dhulka lagu dhoobiyo ani gacanteeda aan ku dhoobay iyadana waan samayni rabna oo dhoobadhoobay ah oo qoryaha lagu shito waxayna qaali u tahay hooyooyinka jibsiga meelaha goobaha ku karsada oo kalete qoryo badan laguma shidaayo laba qori bisaa la gelin waxay u tashiileysaa qoryihii ay soo gadan lahaayeen waxaasoo dhan waan samayn lahayn balse dhulkii oo dhan baad walaalkay muraayad ka wada dhigtee wixii aan wadnana waa dhoobo in lagu sameeyo midda kale waxaan wadnaa qoryo iyagana qoryihii meesha waan ku shidi waayna waan ka cabsoonay qoryaha waxaan ku karanaynaa rinjiga soo dhiganta haa inta waxaa lagu shidi qoryahaasaa laga gelin dhaqeebal yayaroo qoryaha laga geliya qabtaa oo meelahan ah dhowr qori bisaa la gelin qoryo badan laguma shidaayo kan waa digsigeeda biyaha lagu shibi markaa rinjiga kanaan ku karsanaa oon biyaha ugu bursanaa waxaa kuu imaada qoryihiina waa kan waan wadanaa beeshinkaas dharkaa lagu karina iyagana oo markii aad biyaha ay ku kulaadaan oo rinjiga aad ku shibi beeshinkaa lagu dhex ridi waa kuwan dharka iyagana waan wadanaa oon karsaneen balse inaan hadda inta ku karinaan rabne waxaa laga maarmaan noqday meesha qoryo laguma shidi karo dhulkii o dhan muraayadaa laga dhigay waan cabsoonay waxaan waa rinjigii chemicalka rinjiga lagu karin lahaa rinjiga dharka kuwan waa rinjigii kuwan iyagana waa rinjigii rinjiyadii oo kale nooce way dharkiina waan wadanaa meesha waxaa kuu imaada burjikadana waxaa la dhahaa fayles kuuka afka qaleed fayles kuukaa la dhahaa
فايل اسكوكا وا هوت بوت ها انا قعنتي ادكو سمي وحن كس مركيه او هر بحي اهد بوكس salaad waqtiga aan quraacda aad karsanayso raashinka inta aad kariso aad ku dabasho meesha cabada cashada laba saac markii la imaado qof kasta meesha uu jiray uu ka imaado dab inuu saarnaad maleeynaysa bii uu guursade meesha cuntada ay kuugu iirta kulaylka uu ku haye raashinka aad kariso laba saac subaxnimo cabada laba saac habeenimo marka ciyaalkii hooyooyinkii suuq ay ka wada imaadaan raashinka dab ku saaran camal ood markaa babis u qaadani maad ka qaadanaysaa waxaan idin sheegi rabaa bismillah waxaan idin sheegi rabaa maxamed ducaale wuxuu naga qaaday gabadhaas faaduma ah mishaarkeeda annagaa bixinayna mishaarkeeda maanta laga bilaabo isagaa la wareegay يتفوق يترك طريق الكسال واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل لازم بجده يصل حقق اهدافك بجهدك يا متفوق من هقادك وانت بيدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك حقق اهدافك بجهدك يا متفوق من هقادك وانت بيدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك بمعاليك بصعدنا والتخرج مو املنا احنا حققنا فرحنا ويا سعدنا المعاني قد صعدنا والتخرج هو املنا احنا حققنا الاماني يا فرحنا ويا سعدنا بالعلوم النافعات لازمنا نعلي المنارة احنا نلنا اللي نبيه واستحقنا بجدارة بالعلوم النافعات لازمنا نعلي المنارة احنا نلنا اللي نبيه واستحقنا بجدارة واستحقنا بجدارة الله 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 قولوا قولوا يا ما شاء الله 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 قولوا قولوا يا ما شاء الله قولوا قولوا يا ما شاء الله